guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hakiyay guddiga xulista ergada ee loo diiwaangeliyey kuraasta kala ah hoob eber toban iyo hoob eber lixdan iyo lix kuwaasi oo dhabaan ay soo saareen guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ee Siid ayaa lagu sheegay in cabashooyin kala duwan ay ka soo gaartay musharixiinta u tartamaysa kuraastaasi aan kor ku soo xusay ee kala ah hoob eber toban iyo hoob eber lixdan iyo lix. Kadib cabasho ka timid odayaasha dhaqanka iyo musharixiinta kuraasta hoob eber toban iyo hoob eber lixdan iyo lix, guddiga doorashada Hirshabeelle ee Siid waxa uu hakiyey guddiga xulista ergada ee la diiwaangeliyey si looga jawaabo cabashadii ka timid guddiga xulista ergada ee la shaaciyey, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Siid. Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay in mar kale ay dib ka soo shaacin doonaan magacyada guddiga xulista ergada si rasmi ah marka la xaliyo cabashadaasi ka timid kuraastaasi, gaar ahaana odayaasha dhaqanka iyo musharixiinta kuraastaasi u tartamaysa. Guddiga doorashada Hirshabeelle ee Siid waxa uu musharixiinta kuraastaasi kor ku xusan iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa magacyada guddiga xulista ergada si rasmiga ah marka la xaliyo cabashadaas, ayaa lagu yidhi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku harsan kuraas gaaraysa 11 kursi oo ka mid ah kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay halkaasi, waxaana waqtiga lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka ka hartay muddo ku siman 7 maalin, waxaana maamul goboleedyada dalka qaarkood iyagana sidaasi oo kale ku harsan kuraasta qaarkood oo la filayo in gebi ahaantood lasoo xiro 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarso sanadkan 2022. Cumar Kuxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.